waxaanu wanaagsan daawada meel walba aad joogtid ku soo dhawoow barnaamijka falanqaynta siyaasadda iyo arrimaha sirdoonka ee MARACADDE show waa 13ka bisha February sanadka 2022 qodobadan xilligan kula wadaagi doona waxa kamida isbaheysiga cusub ee ka dhana dawladda Turkiga iyo wadamada ugu badan ee qaliijka oo ku jira isbaheysigaasi yaa hoggaaminaya isbaheysigaasi Faransiiska iyo Gariigana miyay ka faa'iideysan doonaan isbaheysiga cusub ee ka dhanka dawladda Turkiga maxay ka dhigan tahay 30 sano kadib talaabada ay qaaday dawladda federaalka ee Soomaaliya diiwaangelinta diyaaradaha diblomaasiga reer Iran ee lagu xiray magaalada Istanbul iyo dawladda Iran oo war cusub ka soo saartay diblomaasigaasi iyo Iran mise Kuuriyada Waqooyi midee u daran Mareykanka qodobadaas ayaan ku gala wadaagi doonaa falanqaynta siyaasadda iyo arrimaha sirdoonka ee MARACADDE show marka la ku soo dhawaado barnaamijka Dawladda Turkiga ayaa walaac xoogan waxay ka muujinaysaa gola ay marti gelisay dawladda Gariiga kaas oo ah mid dawladda Turkiga ka dhanka ah kadib kulamo ka dhacay magaalada Athens ee caasimadda dalkaasi Gariiga oo ay ka qayb galeen ilaa iyo lix dawladood oo ay ku jiraan dawlado la sheegay in ay yihiin kuwa ku yaala wadamada Qaliijka kuwaas oo si xoogan uga soo horjeeda dhaqdhaqaaqa dawladda Turkiga ee wadamada Bariga Dhexe Wargeyska Middle East Eye ayaa wuxuu soo bandhigay macluumaadka la xiriira in kulankani ka dhacay magaalada Athens ee caasimadda dalka Gariiga ujeedadiisa ugu weyn ay tahay isku dayga la doonayo in lagu sameeyo isbaheysi cusub oo ka dhana dawladda Turkiga ee fadhigeedu u yahay magaalada Ankara Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee dawladda Turkiga ayaa si gaar ah eedeen waxay ugu jeedisay wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee dawladda Gariiga Nikos Dendais isagoo lagu eedeeyay in uu sameeyay kulamo ka dhana dawladda Turkiga iyo naciibka ay dawladda Turkiga u qabaan qaar kamida wadamada gobolka gaar ahaan kuwa Qaliijka Isbaheysigaani cusub waxa markala qayb ka ah dawladaha Faransiiska, Sacuudiga, Imaaraadka Carabta, Bahrain, Qubrus iyo sidoo kale dawladda Masar, waxana abaabulka ugu xoogan iska leh dawladda Griiga oo ay ka wada tirsan yihiin dawladda Turkiga gaashaanbuurta NATO. Labada dawladood ayaa waxa xiisadooda ay ku saleysan tahay biyaha dhanka bari ee Mediterranean-ka iyo dawladooyinka muddooyinkii ugu dambeeyay ciidamadooda ay ka sameeyeen gobolka. Sanadkii la soo dhaafay 2020 mar labadaasi dawladood waxay ku sigteen inay ciidamadooda isku dhacaan. Tani markii heshiis soo dhaxmaray qaar ka mid ah dawladaha wadamada Qaliijka ayaa waxa soo baxay isbaheysi cusub oo dawladda Griiga ay baadi doonaysay waxaana golo fadhigoodu u yahay magaalada Athens ee caasimadda dalka Griiga lagu sheegay in iminka ay wadaan naciibka ay u qabaan dawladda Turkiga ee fadhigoodu yahay magaalada Ankara isbaheysigaani cusub ayaa la sheegay inay iska kaashan doonaan arrimo dhowr ah qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dawladda Turkiga ayaa lagu yiri sidan Eedeymaha aan sal iyo raadka toona lahayn ee la doonayo in laga sameeyo isbaheysiga cusub ee ka dhanka dawladda Turkiga waxay yihiin kuwa la doonayo in lagu carqaladeeyo horumarrada iyo isku dayada dawladda Turkiga ee gobolka guulaha ay ka gaareyso sidaas ayaa lagu sheegay qoraalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda waxaa kaloo qoraalka lagu sheegay in waqtiga lagu soo aadiyo isbaheysigaani cusub ee la sameeynayo ay tahay xilli ay xiisadii xoogan ay ka jiraan qaar ka mid ah wadamada gobolka Dawladda Turkiga ay u diyaar garowday inay iska difaacdo dhibaato kasta oo gobolka kaga timaada. Griiga waxa uu sheegay in hindisahani cusub oo si rasmi ah loogu magacdaray golaha saaxiibtinimada uu yahay isku day la doonayo in lagu dhiso buundada u dhaxaysa biyaha dhanka bari ee Mediterranean-ka, biyaha gacanka Qaliijka, biyaha Balkaniska iyo Yurubta bari inteeda kale, sida lagu sheegay qoraalka ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee dawladda Griiga. Dawladda Turkiga ayaa muddooyin badan waxay la kulmaysay kulamo kala duwan oo ayada ka dhanka ah waxaana hal abuurada ugu badan lahaa qaar ka mid ah wadamada Carabta gaar ahaan dawladda Masar oo sanadihii ugu dambeeyay raadinaysay isbaheysi dhanka sirdoonka oo ka dhanka ah dawladda Turkiga laakiin dawladda Imaaraadka Carabta oo muuqanaysay isbeddel inay ku sameysay siyaasadeeda iyo arrimaha dibadda ayaa maalmihii ugu dambeeyay u muuqanaysay inuu sii dhawaanayo dhanka iyo dalka Turkiga inkastoo isbaheysigaani cusub uu sii kala fogeynayo xiriirka isu soo dhawaanshaha u dhexeeya dawladaha Turkiga iyo Masar iyo Turkiga iyo Imaaraadka Carabta dawladda Qatar oo saaxiib la noqotay qaar ka mid ah wadamadaani ku jira isbaheysigaani cusub ee Turkiga ka dhanka ayaa hore waxay u waday dadaal ku aadan in ay isku soo dhaweeyso Sacuudiga Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale dawladda Turkiga iyo xitaa dawladda Iran laakiin iminka xaaladu waxay u muuqanaysaa mid halkaas ka sii baxaysa Turkiga oo awood ahaan doonaya inuu noqdo wadamada ugu horeeya ee wadamada Bariga Dhexe ee dhanka awoodda istaraatiijiyadda militariga ayaa aad looga yaabay wax soo saarkiisa dhanka hubka uu sameynayo maalin walba aragtidaada qaybta hoose ku reeb maxay kula tahay inuu isbaheysigaani cusub u dhimi karayo horumarrada dawladda Turkiga ee dhanka gobolka markana aan eegno markii ugu horeysay muddo 30 sano kadib Soomaaliya ayaa bilaawday diiwaangelinta diyaaradaha iyo bixinta shatiga duuliyasha iyo farsamayaqaanada diyaaradaha
munaasabad ka dhacday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa wasiirka wasaaradda dowlista hawada ee dawladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Salaad Omar wuxuu ku daafuray adeega diiwaangelinta diyaaradaha iyo ruqsadaynta xirfadlayaasha wasaaradda ayaa dadaal dheer kadib waxay u suurto gashay inay soo saarto lambarka aqoonsiga oo la siiyay diyaaradii koowaad tan iyo burburkii Soomaaliya waxaa sidoo kale aqoonsiga sharciyeed la siiyay dhowr dowlado iyo qaar ka mid ah injineerada ka howlgala farsamada diyaaradaha Ahmed Macallin Xasan oo ah agaasimaha hay'adda dawladda hawada ee Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in tani ay ka dhigan tahay in dalka markii ugu horeysay awood uu yeeshay diiwaangelinta diyaaradaha iyo xirfadlayaasha waxa kale oo uu sheegay in hawshan ay tahay mid aad muhiim ugu ah muddo dheerna dadaal badan lagu bixinayay waxa kale oo agaasimaha intaas uu ku daray in markii ugu horeysay abjad la siiyay diyaarad uu si gaar ah u leeyahay qof shakhsi ah oo waliba Soomaali ah arintan ayaa faa'iido u leh gaar ahaan ganacsatada Soomaalida ee soo iibsada diyaaradaha raidka qaada sida uu sheegay agaasimaha dawladda hawada ee Soomaaliya dawladda Soomaaliya ayaa wixii ka dambeeyay 2017kii gacanta ku haysay maamulka dhaqaalaha ka soo xarooda dhinaca hawada taas oo tan iyo burburkii sanadkii 1990kii ay haysay hay'ad qaramada midoobay ka tirsan fadhigeedana uu ahaa magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya Xisadda daga ayaa u muuqanaysa markan inay soo kala dhexgelayso Iran iyo Turkiga ee bal aan eegna Istanbul iyo wixii ka dhacay. Iran iyo Turkiga waxaa ka dhexeeya xiriir aad u xoogan sidoo kalena waxay wadaagaan iskaashi dhinacyo badan balse haatan waxaa macquula in xiriirkooda uu mugdi uu soo kala dhexgalo kadib talaabadii ay qaadeen saraakiisha amaanka ee xukuumadda Ankara. Saraakiil ka tirsan maamulka magaalada Istanbul ee dalka Turkiga ayaa xabsiga u taxaabay sargaal sare oo ka tirsan dawladda Iran kadib markii lagu eedeeyay inuu dil ula kaca uu ka geystay magaaladaasi ama door uu ku lahaa dil ka dhacay magaalada Istanbul. Sida ay sheegeen wararka soo baxay gelinkii dambe shalay oo Jimcaha ahayd, madaxda dawladda Turkiga ayaa amar ku bixiyay in la soo qabto sargaalkan oo lagu eedeeyay inuu ka dambeeyay, sidoo kalena uu dhiirigeliyay dalkii siyaasi mucaarad ahaa oo ka soo horjeeda maamulka dawladda Iran kaas oo ku sugnaa magaalada Istanbul muddo haatan laga joogay 15 bilood ka hor sida warbixinta uu ku soo saaray wargeyska Turkiga ee Al-Sabah kaas oo soo xiganaya ila lagu kalsoon yahay ayaa sheegay in xabsiga loo taxaabay sargaalkan oo lagu magacaabo Maxamed Radan Nasir Saada gelinkii dambe ee shalay kadib markii lagu toomay inuu bixiyo amarka lagu toogtay Mas'ud Walow Urdungani oo mucaarad ku ahaa dawladda Iran Mas'uud ayaa muddadii uu Turkiga uu ku sugnaa wuxuu si joogto ah u dhaleeceyn jiray siyaasadda arrimaha dibadda ee dawladda Iran isagoo inta badanna wax ka sheegi jiray taliska sare ee dawladda Iran iyo siyaasadoodaba balse Mas'uud ayaa bishii November 2019kii toogasho lagu dilay kadib markii rasaas la dhacay isagoo ku sugnaa mid ka mid ah wadooyinka magaalada Istanbul waxaana dilkiisa uu ku soo aaday kadib muddo sanad ah oo halkaasii uu ku sugnaa dilka ninkan mucaaradka ayaa waxaa aad uga carooday xukuumadda Ankara iyagoo amar ku bixisay in la soo qabto dadkii ka dambeeyay maadaama dhulkooda dilka uu ka dhacay taasoo ugu dambeyntii toddobaadkii shalay dhamaaday lagu guuleystay dhinaca kalena dawladda Iran ayaa war ka soo saartay arrintaas waxaana ay sheegtay in sargaalkaasi diblomaasiga wax arrin ah ama uusan la kulahayn dilkii 15 bilood ka dhacay magaalada Istanbul arrinta waxay macquul tahay in xiisadda ka dhex warta dalalka Turkiga iyo Iran waxana la ogyahay sida u xumaaday xiriirkii Saudiga iyo Turkiga kadib dilkii loo geystay wariyey mucaaradka ahaa ee Kamaalka Shokhji markana aan eegno Mareykanka oo haatan lagu sheego inuu ka mid yahay quwadaha caalamka ugu waaweyn dhanka militariga ayaa waxa uu loolan xoogan u kala dhexeeya dawladaha Kuuriyada Waqooyiga iyo Iran kuwaas oo dhankooda wada waddo walba ay u marayaan sidii ay siyaasadda Mareykanka u hor istaagi lahaayeen inkastoo Kuuriyada Waqooyiga xilli hore ay sameysatay hubka nuclearka iyo gantaalada plastika haddana Mareykanka ayaana doonayn inay sii horumariyaan isaga oo ka cabsi qaba dhibaatada ka dhalan karta midaas maadaama siyaasad ahaan labada dowladood aysan iswaafaqsanayn dhanka dawladda Iran Mareykanka waxa uu wada kastaa u marayaa sidii uu joojin lahaa qorshaha gabagabada sii ah ee dawladda Iran ay doonayso inay ku sameysato hubka nuclearka si aysan u qaadin wada la mid ah mid ay qaadato Kuuriyada Waqooyiga Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee dawladda Mareykanka ayaa jimcihii shalay sheegtay in barnaamijka nuclearka ee gantaalada Kuuriyada Waqooyiga ay yihiin mudnaanta koowaad ee Washington oo wali ay ku nuuxnuuxsanayso hubka dhigista nuclearka ay doonayso inay sameeyaan. Afhayeenka Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee dawladda Mareykanka Ned Price waxa uu sheegay in Kuuriyada Waqooyiga ay sii waday horumarinteeda barnaamijka nuclearka iyo gantaalaha sanadihii la soo dhaafay taasoo ka dhigaysa buu yiri mudnaanta koowaad ee Mareykanka. Maamulka madaxweyne Biden ayaa waxa uu sheegay in ay qiimeynayaan siyaasadaha Kuuriyada Waqooyiga iyada oo la kaashanayo xulafadooda gaar ahaan Kuuriyada Koonfureed iyo Japan inta lagu guda jiro ololihii doorashada ee Joe Biden waxa uu ku tilmaamay hoggaamiyaha Kuuriyada Waqooyiga Kim Jong Un in uu yahay burcad waxana uu sheegay in uu la kulmi doono kaliya hadii uu ogolaado in uu yareeyo awooddiisa nuclearka falanqaynta siyaasadda iyo arrimaha sirdoonka waa naga inta qaybtan qayb xigta intaan ku kulmi doono nabadgelyo